arrin aanu aad iyo aad uga fadhii weynay oo fool xumaa oo ka dhacday magaalada Hargeysa Baar Xaraf agteeda, meeshaasoo in badan hareerkeedu nagu socday oo ay isku lagu haystay dadkii iska lahaa oo dad loo xidhxidhay, iyadoo arrin fool xun oo meesha meel ka dhaca la sameeyey. Oo intay dadkaasi sameeyeen arrin wanjalaada ay yidhaahdeen meel baa la gubay, iyagoo iyagu iska gubay, lagu xidhxidhay dad, dadkiina ay weli dowladdu gacanta ku hayso. Arrinkan waxa uu leeyahay horta dadkaas ugu dhaqsaa badan la hala sii daayo, hala sii daayo, ha loo celiyo xurriyadoodii. Marka labaadna arrinta sharcigu iska dhigatirayo ee sagaalka jeer la xukumay waa markii saddexaad bay maxkamadda sare xukuntay. Waxa weeye arrinta haddii aanay si degdega faraha looga qaadin oo aan sharcigu shaqayn waayo, waxaa shaqayn doona in qof waliba wuxuu doono uu samayn karo, waayo hantida reerahan wayna dhex martaa. Waayo waxa weeye meel walba waa la wada joogaa, meel walbana hanti way taallaa, waxna waa lagu leeyahay. Waa laga garaqay, xildhibaanaha ka garaqay, dibadda laga garaqay, iyagoo shicibabay ka garaqeen. Maanta xildhibaane yihiin, maanta ay xildhibaane yihiin. Waxaan u sheegaynaa, waanu dowladda hoose u sheegaynaa magaalada Hargeysa, waxaan u sheegaynaa Cabdiraxmaan Sooteeko, waanu u sheegaynaa madaxweynaha, waanu u sheegaynaa xildhibaanada, golaha wakiilada, tahawlaha guudba, cid kastoo ay khusaysaba inay arrinta wax ka qabtaan oo ay indhahooda tusaan. Aan ahayn dee waxa la yeeli doonaa wixii la isku dili jiray, tan oo kale waa taa iskudil uu ka dhaco. Sharcigu waxa weeye waxa aynu dadkeennana aynu ku kala baxnaa waa sharci. Sharcigu intaasoo goor buu soo xukumay, waa markii lixaad uu sharci xukumay. Maanta waxay taallaa fulintii sharcigu. Ha fuliya baan u leenahay sharciga. Haddii uu fulin waayo waxaa iman doonta si beelaha dhexdooda, waxa weeyaan beel walba beel kale dhexdeeda wax ay ku kala leeyihin baa jira, waxba la ysku qaran maayo. Haddii baashu ay qaawanaa timaado dee halkeedunbay imanaysaa. Waxaanu leenahay dowladdu dowladnimadu ha shaqayso, sharciguna ha shaqeeyo, ha fuliso wuxuu sharcigu yahay. Haddii ay fulin weydo beelaha isku muruxsan doona. Dee ciddii wajaladaa samaysana ayaa dabadda joogto, aan weli iyada shaqo laga qabanin. Dowladda waxaanu leenahay ha la baaro oo ha la qabto, dowladda dhexe iyo dowladda sare iyo madaxweynaha, saasaanu leenahay. Arrimaha gudaha waxaanu leenahay xilka idinka iska leh, arrimaha gudaha iska leh inay baadhaan, inay ciddii waxaan ka dambaysay ee gubtay meydad kartay soo horreysay gubtay dabadda joogtaa. Hadduu sharcigu shaqayn waayana daadir wax ka xun baa shaqayn doona, gacan baa shaqayn doonta, beeluma kale xoog weyna daade. Marka waxa weyna idinka u dhexeeya waxaanu leenahay adeer xugu kiinu ha socdo, sharcigu ha shaqeeyo. Tanu muuse ku dooranay baa ahayd, sharcigaa sarreynaya baa ahayd. Adeer waxa weeyaan sharciga aad maalintii lagu doonaya aad lahayd wuu sarreynaya, dee ha sarreeyaanu leenahay. Wuu haystay hantidaa nimkaasa iskale loo xukumay, garsoorku saddex jeer ayuu xukumay. Imanka weli waxaana soo gaadhaya in inta la soo qaado xoolo iyo guryo in lagu dhex gubo tiyo xaalada buur laga deeyo, taasuna waxay waxyeelaysaa abni darra ayay abuureysaa. Isku dhaca beelaha ka hor ayaa ka dhalalaya. Waxaan leeyahay cid kasto ay qusaysaa nabadgelyada ha ka shaqayso, nabadgelyada ha la ixtiraamo. Waxa weeye horena waynu ugu kala baxnay, maantana waynu ku kala bixi doonaa. Laakiin wixii foqol sharaca ee nabadgelyada waxyeelaya cidda samaynaysa kula kaca samaynaysa ha ka tanaasisho. Annagu arrinka waxaan u daba joognaa garsoorka iyo cadaaladda ayaan u daba joognaa.